ارحم يا رب الله والدعوة وطاي امي قدام ودلو احنا لجوغا شيخ محمد معلم عبد عرب وكميد علمدة وواوين الرسو مالان شيخ وحا وكميدي هاي علمدة كاترسان حفيز كتوفيق دا شريعة دا شيختر وكميدة حفيزي دي كل حيال لي سوق وهين مقالة دا هرقيسا حفيز كاسي imiga wixii kutubta la iyo faylashii oo dhan sheekh waxa uu ku soo guray gaarigiisa waxa mucjisa oo arin la yaab lahayd in kutubtii halka dhex taalay dhamaan ba aan waxba ka guban ba marka sheekh halkan ku waday gaarigiisa ku waday een sheekh marka war arintii mucjisada ay ka dhacday suuqa maadaama alaabtii dhameed ee suuqa taalay ay shuf bes بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين horta ilaahay ba subhanahu wa ta'ala qadar kale meesha qadar ba ka dhacay masiiba ka dhacday ummada hantideedii oo dhan ba ku burburtay anaguna waanu dhexnaalay oo xafiiskaygu bartanka ayuu kaga jiray fooqaalmo bootaan baan ku jirnay een saddex cishana uu gubanay fooqaygaas ilaa maanta uu gubanaya oo cid gali karta la waayay haddana markii imanka aanu galay isagoo xafiiska dhan walba ka gubtay oo guriga gabigiisba wada hurushoobay waxaanu xafiiskaygii ugu galnay iyadoo kutubtii aan shay gaarin een kombuyuutarkii aanay waxba gaarin een dokumentigaygii oo dhan aanay waxba gaarin een haddii la yiraahdo kuraastayadii aanay waxba gaarin miisaantii aanay waxba gaarin oo aad moodo sidaan ugu shaqeynaynaa oo kale ayaan ugu tagnay sidaan ugu shaqeynaynaa oo kale dhas yar iyo qiiq yar mooyaane wax alla wax ku dhacay kutubtii iyo kombuyuutarkii iyo qalabkii noo yaalay oo dhan ma jirto waxay taas tilmaamaysaa mucjiso ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaashanayo diintiisa ilaahay uu ilaashanayo een kutubtiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo uu ilaashanayo waa mucjiso weeyaan macnaha dad fara badana waxay lahaayeen oo dee culimmadiina way raacday maaragtay xafiisyadoodii xafiiskoodu wada gubteen baa la lahaa ilaa maalintii oo dee waa la baktin kari waayay xataa marka taas waxay tilmaamaysaa in mucjiso tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaashanayo diintiisa oo haddaynu diinta ilaahay ku dhaqanno xataa dabku aan waxbayna yeelaynin dabtu aan waxbayna yeelayn anagu halkaa waxaan ku jirnay dhowr ilaatan sannadood baan ku jirnay intaa bacadlaha waanu la hadli jirnay war waxaa dambiyey naga daayeen oran jirnay nimada yarar hablaha iska maaragtay haaf lagaadeenina ha taabanina baan oran jirnay wixii cisyaan oo dhan waanu kala dagaalamaynay dee halkaasaanu dacwadda iyo ka wadna khayrka haddana marka ay dhibaato timaado ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladiina dalamuu minkum khaasa waxaa ka baqataan fidno aan ku gaar noqonaynin ciddii samaysay eedin caam yeelaysa waata anagina nacaam yeeshay cidnaba may reebin dee ilan dadku may wada xumayna in yar baa ku dhex jirtee intiina waa taa wax alla wixii wanaagsanaa iyo wax alla ummaddii dhammayd ee somaliland halkaa hantida ku lahayd waa taa ay wada baaba'day eed arkayso inay tahay maaragtay ka guuraa waxaad mooddaa in ruushku la dhacay baad mooddaa maaragtay hubkii uu la dhacayo maaragtay nukliyeerkii uu la dhacayo ma garanaysaa ukraine baad mooddaa sida dhulkii noqday maaragtay barwaaqada ahaa nimcada ahaa wax waliba ay yaaleen marka taasi waa wax ku qaadasho weeye wax ku qaadasho weeye maanta qof waxa kaloon weliba arkay oo iyaduna mucjiso ah bakhaar weyn oo ay agooni leedahay oo gebiga aaggii wixii ku jiray oo dhammi ay gubteen oo haddana shay quri iyadoo aan waxba ka noqomaan iyadana shalay ka soo rarnay shay quri aan waxba kanoo kii xaggan wuu gubtay kii xaggan wuu gubtay kii ka dambeeyey wuu gubtay ilaa masaajidkii ka soo horjeeday baa gubtay haddana shay qura isagoon waxba gaadhin baanu ka soo qaadnay waxay tilmaamaysaa qofka hantidiisu ay xalaash tahay ee sakada ka bixinaya sadaqada ka bixinaya ilaalinaya iyo qofka shareecada ku dhaqmaya intaba ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaalinayo xataa hadday masiiba tibaado ilaahay uu masiibada ka ilaalinayo marka waxaanu soo jeedinaynaa markaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan haddii qofku wixiisu ay xalaal yihiin ilaahay wixiisa wuu ilaalinaya hadduu xaqa ku toosnaada ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa wuu ku sugayaa waa mucjiso weeyaan tilmaamaysa ilaahay siduu diintiisa iyo kutubtiisa u ilaalinayo waxaa kaloon maaragtay dadka muslimiinta ah ee dhibaatadii ay gaadhay masiibadaasi ay gaadhay ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu u ducaynaynaa culimmadii dhex taallay baanu markii horeba waanu u ducaynaynaa markii horeba annagaa maaragtay bartanka ugu jirno dacwadda iyo diintaba u wadnay iminkana waanu u ducaynaynaa waxaanu leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka eenin ilaahay ha idinka cawilo wixii dhibaato idin gaadhay waa ka soo kaban doontaan qalbiga ilaahay ha idin hagaajiyo diintiinna iyo waxa ilaashataan iyo markaa moraalkiina ilaashada oo maaragtay naftu ha israacinina dadka muslimiinta ah oo dhanna waxaanu ugu baaqaynaa inay caawiyaan dadka baaba'ay hantidoodii ee basee noqotay balaag ilaa hadda daqiiq uu sii socdo shalayta qaniga ahaa maanta maaragtay noqday fuqarada noqday in markaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaalmayn doonaa inay idinkuna kaalmaystaan dhammaan muslimiintu meel kastoo joogaan soomaali iyo kayru soomaalba waxaan doonaynaa dadka muslimiinta ah oo dhan inay markaa ay caawiyaan in dadka muslimiinta ah ee dhibaatadaasi ay soo gaadhay waana wax ku qaadasho weeyaan wax ku qaadasho haddii
تصالح نوتهايز ده يستهتن كي بينو مجاله سودان يود كاسو دكان إنه كقح نيون كذا قاعنو الفرق قادني ما أنت نمر لواد واتا صون قطعي مر والبوي صون قنيسا إن مارتي اتحان كي يدبات دوي صون قنيسا مر كي دبات تماتنا وحين لقد بنو إن لله وإنا إليه راجعون إنه رهنا إلهي بان لا إلهي بان إنه قرينا إلهي سبحانه وتعالى إنه سكدي ابنه إلهي سبحانه ربنا بن شوقنا إنه صومنا هاي إلهي سبحانه وتعالى وإنه أقبل دونا بريدين إلهي وأقبل إياه عمل كأن إلهي وأقبل إياه إلهي سبحانه وتعالى إنه أقبل إن شيخ محمد مع العبد عرب مر كي عاد سوق أنا ذوق التميد حفيز كي نيم إصلاحي كتبتي وبلغ في هذا قلت كذا ما يشلي يوم إن إلا شلي تو نقول كرويني ما نصلحين تب وحبها لك قلت كذا صوبت أحويان ولا بقتين كروي أنت أسب ويدود ي أنت أسو هدي على واحد سكوي مد هدي على هدف دم سكي لو كان أول با ولا قبتي وسيق رحيم وسيق ولا لا ولا الك حتى إم كذا وكا إم ولا قل كرلا إم كذا نو هل كين نقدم بيسي أحفيز كذا جديه نقدم بي ولا قل كرلا إم كذا سا يهول عيا ما نسلها أنت وحبا قلت كيسان لكن هو معجزه كتبت يوسيدي دي أحفيز يوسيدي سيا أنو كقصنا يدي هبين هرما أنو كقصنا ما أنت استقل سيدي سيا إن أنو أني مد دوكمنت كيو أنا وحبا قارن يو كتبت يو أنا وحبا قارن ووح وحويا وحلاه لقوم هذي ويا وحلاه لقوم لكن ما نفلين ما نفلين ما نسلها أنت حفيز كيو حتى كراستي بس هي دي وطالة حفيز كراستي بس هي وطالة ميستانتي بس هي دي هذي مكلا إذا هذا لقوش قاي وانت جدوه وين قانس ولقوش قاي كرايا كور هو سيدي دي. الباب كمرك اللي سوى قارن وحنا اللي مشيران يحق سرائيه يجيبك مارتي فوقي لما تواد قارك يوم كات صورته ذاك يصير مكلا ساقي قصا مارتي وانو ويسكدوا ما يابا هذا را انت حفيز كي واحد مدة مع انه ردي بس يدوم مرسن وح الله وح قاري لبدي لبدي حفيز ما نمشي كله هنا لبدي حفيز با وسيدو دي ويان مركا هو معجز ويان وح وح لو قات ويان عمر قاش ويان الله سبحانه وتعالى واحد المامسة سيدو دينتي سوي له عشان اي المامسة هذا ياد بعض ما صدقك صحة الشيخ محمد معلن عبد عرب أو كمد علمي دواوين الرسم هلا سيدو كلام